agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha Soomaaliland Cabdirasaaq Jaamac Nuur ay weheliyaan maamulka gobolka Saraar kuwa degmada Caynaba duqeyda iyo waxgaradka gobolada Saraar iyo Buuxoole ayaa si rasmi ah u dhagax dhigay dhismaha jid laamiyo isku xidhaya gobolada Saraar iyo Buuxoole kaasi ay baabuurta u kala goostay labadani gobol ay dib weyn kala kulmi jireen wadadan iyo ka baydha deegaanka wadamago qiyaastii degmada Qorlugudan masaafo ahaan 10 kilometir ayaa waxa isugu jirtaa buuraley ciid iyo godono waxana dib weyn kala kulma gaadiidka adeegsada wadadani agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha Soomaaliland Cabdirasaaq Jaamac Nuur xiliban xariir bulale Siciid gudoomiye ku xigeenka gobolka Saraar Ibrahim Jaamac Maxamed iyo maayirka degmada Caynaba Faisal Ahmed Jaamac ayaa dhamaantood baa ku wajahan wadada u diray qurbajoog xukuumadda Soomaaliland iyo guud ahaan cid kasta oo khusayso wadadani wasiirku waxa uu ii soo wakiishay aniga oo isaga ka wakiila in maanta dhagax halkan aan wadadan dhagax dhigno waxaana uu soo faray fariin ah inuu ballan qaadayo in uu maalin maalmaha ka mid ah halkan intuu yimaado dabeedna uu isagu ka jeediyay hadalkiisa qaybta uu ku leeyahay wadadan iyadoo la mid noqon doonta wadooyinka kale ee Soomaaliland ee uu madaxda ka yahay dadka ganacsatada ama bayac mushtarka waaweyn ee aniga deegaankan u dhashay baa gacanta idinku siinaya oo idinku gacan qabanaya oo raalli ka ah maanta hawsha aa bilowdeen halkan saaxiibadeen reer Buuxoolena sida la sheegay waxaan jeclaan lahaa inay soo bilaabaano laysku horgeeyo qaraan mayso gobolku idin kaga maqraan maayo diyaar baa laydin yahay shaqada qurbajooga iyo ganacsatada iyo xoolo dhaqatada iyo dadka kale deegaanka jooga oo dhan dhammaantii wadada maanta u diyaar garowdeen dhammaynteeda ilaa maalintay dhammaanayso ninowna waxba iskula hadh waxaanu u dhagax dhignay oo aanu u bilownay shacabka deegaanka ah ee saddexda gobol idinkaana idin taallaa guddida abaabulka dhismaha wadadan isku xidhaysa gobolada Buuxoole iyo Saraar ayaa iyaguna geestooda sheegay in Mintuleyla degmo looga baahan yahay qaaraanka wadadan qurbajooga deegaankanina waxay ugu baaqeen inay fadhiga ka kacaan oo ay u guntadaan wadadan dhismaheeda iyo hirgelinteedaba horumarinta xukuumadda Soomaaliland maamulada gobolada dowladaha hoose dadweynaha laftiisa dhammaantood iyo qurbajoogaba waxaan ugu baaqayna kal iyo laab ah anaga u soo dhaweynayna ugu hanweyn oo cid kasta oo magaranaysa ugu hanbaliyeynayna inay niyadda naga taarin xitaa ay noo tahay waxtar noo tahay in awsha iyada ah ay wax ku darsadaan waa wada muhiim ah waa wada maxaan ku yidhaahdaa wixii galay ilaahay subxaana wa tacaala uu xasanaadka aakhira ugu darayo adduunyadan ay ka helayaan oo dadkoodii oo dee dhibaato ugu dambeyntii waxaa halkaasi lagaga dhawaaqay qaaraan laga qayb qaadanayo dhismaha wadadan iyo oo lagu dhisi doono iskaashi iyo iska wax u qabso waa Cabdisaaq Faarax Cabdillaahi TV-ga qaranka Soomaaliland Burco